Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channelka dabagalka wararka واللباطن يسدحدا بيشا سيديداد لبوكن سغالي طبان وراركا آن إدن هاينو كوادا وقوة وينا وحكمدا مدحوينيهي سدحاد اي جوبالان او مانتا كسمايو لوغدا واقي ايا معاردكا او لبا مدحويني يشي مدحوين فرماجو ايا دولديس او عدي ان ايسان اقونسانين دورشادي وكوسو بحي أحمد مدوبي حلبان مهد محمد السلاد وارين لما فلانا كده واجيي kadib markii uu sheegay in madaxweynaha Farmaajo uu aruursaday dadkii uu wax ku dili lahaa Somaliland oo garab istaagtay Kenya kadib markii ay ka guuleysatay Jabuuti kursigii Qaramada Midoobay faahfaahinna laga helayo ajaanib lagu dilay duleedka magaalada Hargeysa gudoomiyihii degmada Baran ee Somaliland iyo taliyihii ciidamada badda ee degmada Laasqoray oo ku biiray maamulka Puntland walaa laga qabo in xubna al-shabaab ay maamulka Galmudug ka mid noqdaan iyo ra'iisul wasaaraha Britain mamiiska ayuu cagta saaray markii uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska intii raaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door koron warka channelka dabagalka wararka hadiyad ku cusub tahay channelkan ku soo biir oo subscribe sar kamid noqo saaxiibada joogto oo hel 24 saac wararkan aan ku baahino qaybta hoose ee falada commentiga nagula wadaag aragtidaada hana iloobin in aad gambalaalka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee channelka dabagalka wararka oo hayo shacabka Soomaaliyeed kuma hadsanid inaad kamid tahay saaxiibada channelka dabagalka wararka taasna warkiyo fitsanna madaxweynihii saddexaad ee Jubaland ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Kismaayo Abdinasir Seeraar maax ay maanta taageerayaashiisu ku dhawaaqeen in ay madaxweyne u doorteen iyadoo golihii badbaadada iyo isbedel doonka Jubaland ay laba garab noqdeen isla markaana ay doorteen laba madaxweyne hoyga uu ka degan yahay Abdinasir Seeraar ayaa ka dhacday doorashada labaad oo mucaaradku ay qabteen kadib markii shalay sidan oo kale madaxweyne ay ugu doorteen Cabdirashiid Maxamed Xidig tani ayaa ka dhigan in Jubaland ay mar kale faraha la gashay xaalad siyaasadeed isla markaana ay yeelatay saddex madaxweyne Abdinasir Seeraar ayaa horay u ahaa afayeenkii maamulkii kumeelgaarka ahaa ee Jubaland gudoomiyihii saddexaad iyo afayeenkii ururkii raaskambooni ee kala qayb qaatay ciidamada Kenya howlgalladii jubooyinka looga saaray al-shabaab xaaladda haatan ay ku sugan tahay magaalada Kismaayo iyo khilaafka siyaasadeed ay dhex xoganayso ayaa la mid ah sida tii sanadkii 2013 xilligaas oo ay yeelatay in ka badan 5 madaxweyne oo iskood isu doortay dhanka kale madaxweynaha Farmaajo iyo dowladdiisu waxay cadeeyeen in aysan aqoonsaneen doorashada uu ku soo baxay Axmed Madoobe wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan aqoonsaneen doorashadii ka dhacday Kismaayo war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay dhacdooyinka ka soo cusboonaaday Kismaayo ee ku saabsan iscaleema saar baalmarsan habraacyada doorashooyinka dastuurka iyo shuruucda dalka sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in aanay aqoonsaneen natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay Kismaayo kaas oo ay ku sheegtay in shakhsiyaad kala duwan oo mid walba gaarkiis u sheegto inuu yahay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland arrintan ayaa ka dhigan in dib u doorashadii madaxweynaha Jubaland Axmed Madoobe iyo doorashadii mucaaradku ay ku doorteen Cabdirashiid Xidig in intaba wasaaraddu ay ku gacan saartay sharciyadooda dhanka kale xildhibaan Maxamed Salaad ayaa ka dhawaajiyay in madaxweynaha Farmaajo uu aruursaday dadkii uu wax ku dili lahaa xildhibaan Maxamed Salaad ayaa si weyn kaga hor yimid magacaabidii taliyayaasha ciidanka qalabka sida ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada Soomaaliya magacaabistii shalay waxa iga muuqatay in madaxweynaha Farmaajo uu ku talagalay in uu aruursado dad uu wax ku dilo fuliyana awaamirtiisa si ka baxsan xaydaabka sharciyeed ee dalka u yaala iyo kuwa caalamiga ahba sidoo kale in la doonayo in la sii kordhiyo cadaadiska iyo caburinta lagu hayo shacabka degan gobolka Banaadir iyo dadka siyaasad ahaan ka aragti duwan madaxweynaha laakiin inta aan lagu talagelin dhismaha ciidan qaran mid horumar bulsho mid dhaqaale iyo mid isla xisaabtan toona ayuu xildhibaan Maxamed Salaad oo bartiisa Facebook-ga ku soo qoray arrintan xildhibaan Maxamed Salaad oo sii hadlayay ayaa yiri Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ratihoog ninkii rara haanta weyn ayuu ka furtaa dadka degan gobolkan dagaalka ligi taliye mid sokeeye mid qabqable mid Ethiopian iyo mid argagixiso mid ayaa loogu tijaabiyay waana lagu hoogay ayuu yiri marka qof ku fakaraya wadadii shalay lagu hoogay in uu maanta dib u soo laabto waa mid وكتها لقليا يوري حلبان مهد محمد سلاد مقعابدي شلي ايتالياش عيد مدى يا اهيد مدل لما فلانا يدو ضد بدن سيابك لدوان ايو فسرين وحنا تلياش لما قعابي كمدها فهد ياسين حاج داهر oo muddo 10 bilood ku si maka ah hay'adda nabad sugida si buuxdana loogu magacaabay taliye dhanka kale Somaliland ayaa garab istaagtay Kenya kadib markii ay ka guuleysatay Jabuuti kursigii Qaramada Midoobay xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay bogaadisay guusha ay dawladda Kenya ka gaartay kursigii Qaramada Midoobay kadib codeen shalay uu qaaday ururka midowga Afrika oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa dawladda Kenya ayaa waxay kaga adkaatay kursigan dawladda Jabuuti ay ku loolameen iyada oo heshay 37 cod halka Jabuuti ay heshay 13 cod Kenya ayaa taageerada midowga Afrika heshay kadib wareegii labaad ee codeynta guddiga xubnaha joogtada ee midowga Afrika sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya haddaba wakiilka Somaliland ee Kenya Baashacwil ayaa guusha Kenya ay ka gaartay loolankaasi adag ay kula jirtay Jabuuti ugu hambalyeeyay Baashacwil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri waxaan u hambaliyeynayaa dawladda Kenya oo ku guuleysatay taageeradii African Union ee kursiga wareegga ee UN Security Council guushan Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya iyadoo Kenya ay kursigan uga faa'iideysan karto inay abaabusho olole ka dhana Soomaaliya si kiiska maxkamadda ee badda looga laabto iyadoo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah golaha ammaanka isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnay laba ruux oo dhashay dalka Ethiopia ayaa geeriyootay halka laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen lagu rasaasiyay ka oo maray duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland booliska ayaa sheegay in dadka dhintay oo dhashay dalka Ethiopia ay ahaayeen tahriibayaal hase yeeshee dhacdadaasi weerarka ay la kulmeen taliye ku xigeenka ciidanka booliska Somaliland sareeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa sheegay in israsaasintaasi kadib ay sameeyeen howlgal ay ku soo qabteen dadkii ka dambeeyay dilka tahriibayaasha u dhashay Ethiopia waxa uu sheegay in ragga weerarka geystay ay galeen guri aan ka fogeyn halka weerarka ay ka geysteen isla markaana ay gurigaasi ka soo qabteen 3 nin oo falkaasi ka dambeeyay ee qamri farabadan taliyaha ayaa intaas ku daray inay baarayaan sababta ay dableyda rasaasta ugu fureen gaarigan ay wateen dadka ajaanibta ah ciidanka bilis ku sameeyeen ay ka galeen eriyada meeludo halleeya waxa dhacday niman budcada oo u galay wadada niman tahriib sida halkaas oo ay ku dileen laba dumar laba nin ay ku dhaawaceen oo oromadii ah dhammaan ciidanku sidoo uga hawlgalay oo ahayd aad u sareysa isla markiiba ciidankaasi tabagal iyo jidkooyin ayay u galeen nimankii falka geystay gacantaana ku soo dhigeen kadib nimankii gacan ku dhiglaha guri bay galeen qorigii iyo ayay soo daayeen ciidanku ka dabagalay isagu ka dhacay dusha sare ayuu maray ruufka ayuu raacay ciidanku ay ku qabteen meel xoogaa u jirtay guriga hubka la dhigay waxa loogu tagay khamri tiradiisu ay dhan tahay 800 لحدني كوليتر الله يا هالقف ودمره وجرجا شوكتي سيدو كله صدقنا ريسن لقبت عيدهم عنده كل جانك على جلو الجيستي جلكه وعي هاوي سخران سناين يجوا خمر عبسن أي فلكن جلان كدبنا كل جن عن كوكب الاستيجي بقول يكل لحدني كوليتر خمر جا ayay soo galeen oo soo galay hubka u dhigtay waana halka uu sarantarada sare ka fuulay oo ka dhacay saadatii waxaan ku sheegay khamriga meesha yaala iyo iyagoo saxlaansan dhanka kalena gudoomiyihii degmada Baran ee Somaliland iyo taliyihii ciidamada badda ee degmada Laasqoray ayaa ku biiray maamulka Puntland wararka laga helayo magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyihii magaaladaasi ee Somaliland Cabdulle Cabdi Fatax iyo taliyihii ciidamada badda ee degmada Laasqoray Mr. Casanyo ay ku biireen maamulka Puntland xubno uu horkacayo afayeenka madaxtooyada Puntland jaamacadda Barani ayaa waxay gaareen magaalada Baran iyaga oo soo dhaweynayay gudoomiyaha magaalada Baran ee Somaliland iyo taliyaha ciidamada badda ee degmada Laasqoray Mr. Casanyo wararku waxay intaas ku darayaan xero ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen magaalada Baran in laga tagay calanka Puntland waxaan afayeen ka madaxtooyada Puntland jaamacadda Baran uu sheegay in talaabadan ay suurta gashay dadaal ay sameysay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulle Dini si kastaba saakay waa berigii ay ahayd markii maamulka Puntland ay ku soo bireen ciidamo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka aaga magaalada Baran gaashaan la sare guray Axmed Salaad iyo ciidamo uu wato Dhanka kale walaac ayaa laga muujiyay xubno ka tirsan shabaab in maamulka Galmudug ay ka mid noqdaan wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Baran Maxamed Salaad ayaa faahfaahin ka bixiyay shir gudaha magaalada Dhunso Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku yeeshaan golaha wasiirada maamulkaasi shirka ayaa waxa gudoominay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyadoona diradda lagu saray amniga iyo shirka dib u heshiisiinta ee dhawaan la filayo inuu ka furmo gudaha magaaladaasi wasiir Baran ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan qabsoomida shirkaasi oo muhiim u ah Galmudug loo dhan yahay sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah ergooyinka shirka dib u heshiisiinta ay tageen deegaanada al-shabaab isla markaana ay ka walaacsan yihiin in xubno la shaqeeya shabaab ay ka mid noqdaan Galmudug sidoo hadalku dhigay ugu dambeyn Baran Maxamed ayaa tilmaamay in si weyn looga hadlay dib u dhac uu sheegay inuu ka jiro amniga magaalada Dhunso Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ugu dambeenna ra'iisul wasaaraha Britain mamiiska ayuu cagta saaray markii uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska وحبرها بلشدة قبصدي أو أدلو فلانقيي سور موجنية رئيس الوزراء بريتن بوريس جونسون أو عكت سارة يميز انتي وقول لكل مي مدحونها فرانسيسكا أي باريس ولا هذا الكويشان بلسه ضدك تلمام إن فعلك رئيس الوزراء بريتن وهمد أفلجادو يلاقي يابا إن أي دقدقين مقالكنا يا أم غدا جونسون وكجواب يا كفتن وكويري مسؤولك ومرتضى وها Emmanuel Macron يا أم غدا إن وتلمامي إن ميسك ويلا عكتنا لسهر كرو كدبنا جونسون أي عقدي سميد كر أقاضي قاف رير بريتن أي جونسون كؤيدي إذا بدروح عن ويري بالكورن هدي جرائد يد بريتن قار أي أركل هاين رئيس الوزراء مرتدى أو سيداس كوسمي قصر جمد احتويدا وحعد إن هبرقن كوناكسن عن لو صابرين أتون أو يري قاف كلا أو فرانسيسكو جوجا أي إسقى أو فرانسيس وحقوق ريا وحويري وحيقول تاجن سيديتو لو أركتا أرنتون بغرضة أليستر كامبل وهاري أولو سو شقيي توني بلير أي أرنتن ننك دبعسن كفيرينين ووجي قبح إن رئيس الوزراء دوان لدورتي أي بقرطوية إنجريزكا أي وقت داركو قادتو إنو أركو قاميها جرمالكا إي مدحوينها فرانسيسكا كدب نقولوك تسارو ميسكي مدحوينها وحاوسيداس أشياغي وكالات دورك أي بي ورباهنت فرانسيسكا ياسيدو كالي ننك دبعسن كفيريس أرنتن ميا بوريس جونسون ما أفلقا دين فرانسيسكا مركي ولوك تساري ميسكي هوريا لما دحوين إيمانويل ماكرون intaas kadib waxay soo dhigeen kaftankii labada maamul dhaxmaray internetku durba farcelin ayuu sameeyaa marmarka qaarna waa uu ka badbadiyay intaas ku sii dareen gudahan warwixii dal iyo daafaca caalamka naga soo garay waad ka daawanayseen channelka dabagalka wararka wanaagenta haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar ka mid noqo saaxiibada joogto hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino